Soomaaliland waa dumaysaa haddii aanay madaxweyne ka noqon hoggaamiyeyaasha mucaaradka oo isku deegaanahay. Dimuqraadiyada ayay doonayaan, dagaalna way ku baaqayaan. Shalay ayay ku faraxsanaayeen xisbiyada mucaaradka ah ee Soomaaliland iyada oo muddo kordhin loo samaynayo, iyada oo aanay sinaanta iyo cadaaladda ay doonayaan ka jirin xisbiyadooda. Maxay shacabku u aaminsan yihiin siyaasiga danta leh ee doonistiisu ay tahay kursiga inuu gaadho? Shalay wixii uu doonayeyna maanta diidaya. Mucaaradka Soomaaliland waa Faysal iyo Cirre xagguu xaalkoodu marayaa? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobi doonaa. Hoggaamiyeyaasha mucaaradka Soomaaliland ayaa sida fiinta uga qayliyey muddo kordhin loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Biixi iyo golaha guurtida, iyaga oo ballan qaaday duufaan siyaasadeed oo aan hore loo arag inay Soomaaliland ka kicin doonaan 13 Noofeembar marka la gaadho. Shacabka Soomaaliland oo dhegtaana ka sii daynaya hadalkooda, dhegta kalena ka dhegaysanaya, ayaa waxa ay isu qaban waayey hadallada afkooda ka soo baxaya iyo ficilada ay samaynayaan oo iska hor imanaya. Marka loo tusaaleeyo su'aalaha aynu xagga dambe ku soo qaadanay ee ay ka mid ahaayeen dimuqraadiyadda ay doonayaan iyo dagaalka ay ku baaqayaan marka laysbarbar dhigo intay isu jireen. Dimuqraadiyadda ayaa marka dhinaca af Soomaaliga loo soo raro waxa ay noqonaysaa sinaan, meel ay sinaani ka jirtana dagaal kama jiro, meesha uu dagaalku ka jirana sinaani kama jirto. Labadaasi oo iyagu isku lifaaqayaan ayaan marnaba isu qabanayn shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayna ku jahwareersan yihiin. Dumitaanka Soomaaliland haddii aanay madaxweyne ka noqon ayaa waxa ay ku luminayaan taageerayaashii ugu badnaa oo iska daba tegaya. Hoggaamiyeyaasha mucaaradka oo ka soo jeeda deegaan u haysta madaxtooyada sanadka inaanay ciidina ku quudaraynayn ayaa waxa ay muujinayaan inay Soomaaliland go'aanka ugu dambeeya iyagu gaari karaan. Tanina waxay diraysaa fariina dadka kale ee reer Soomaaliland ee waddanka degani inaanay waxba ahayn oo aanay waxba ka bedeli karin nabadgelyada waxna ku soo kordhin karin. Tani ayaa ah hadallada dheefta leh ee aan dhiifta lahayn ayna taageerayaashii ugu badnaa ku waayeen xisbiyada mucaaradku, welina haddii ay ficilka iyo waddada ku sii taagnaadaan ay ku sii waayi doonaan taageerayaal kale. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dhaqdhaqaaqa xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxa ay tilmaamayaan inay dibadda iyo gudahaba ka wadaan abaabul siyaasadeed oo ay kula tashanayaan taageerayaashooda. Inkasta oo taageerayaasha ay la tashanayaan ay deegaan u badan yihiin Soomaaliland deegaamadiisa ka mid ah, oo marka la sii dhex galo ay noqonayso qaab deegaamaysan oo aanay ahayn qaab xisbiyaysan, ayaa waxay u kaba tolanayaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen 13 Noofeembar 2022. Shacabka inta ugu badanina waxa ay ilaashanayaan nabadgelyada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxa ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqooda. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.